madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi ayaa dhanbaal taasi u diray geerida naxdinta leh ee ku timi amirkii dalka Kuwait Sheikh Sabah Al Ahmed Al Jabir Al Sabah. madaxweynaha Soomaaliland ayaa dhanbaalkaasi taasi u diray boqorka dalka Kuwait geerida ku timi waxa uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka. waxaanu madaxweynaha Soomaaliland ku yiri dhanbaalkiisaasi taasi ah anigoo ku hadlaya magaca shacabiga Soomaaliland waxaan dhanbaal taasi u dirayaa geerida naxdinta leh ee ku timi amirkii dalka Kuwait. waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu hoggaamiyihii dalka Kuwait ee geeriyooday uu ku sifeeyey hoggaamiye daacad ah oo xigmad iyo bini'aadnimo lahaa taariikhduna ay xasuusan doonto.